dinjiraha safaaradda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee dalka bakistan mar waqdiije maxamed almaqsuumi ayaa la kulantay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka bakistan master saadiq sajraani kulanka labada mas-uul ayaa daarnaa xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee soomaaliya iyo bakistan ee la xiriira arrimaha ganacsiga dhaqaalaha waxbarashada arrimaha bulshada iyo weliba baarlamaanka guddoomiyaha aqalka sare ee dalka bakistan master saadiq sanjaraani oo isagu lahaa casuumadda kulankan ayaa xusay islamarhaantaana hoosta ka xariiqay taariikhda xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dalkeenna soomaaliya iyo weliba dalka bakistan isagoona sheegay inay mudan tahay in la xoojiyo xiriirka aadna la hormariyo guddoomiye saadiq sanjaraani guddoomiyaha aqalka sare ee dalka bakistan ayaa sheegay in labada dal waa soomaaliya iyo bakistan ee isweydaarsan doonaan wufuudka kala socota baarlamaanka labada dal si buu yidhi loo xoojiyo xiriirka labada baarlamaan ee dalalka soomaaliya weliba bakistan waxaa kaloo sheegay in bakistan ay sii doonto deeqo waxbarasho ardada soomaaliyeed si kor loogu qaado xirfadooda dhanka teknolojiyada iyo weliba sayniska master saadiq sanjaraani oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in labada dal waa soomaaliya iyo bakistan ay mar weliba isgarab taagan yihiin maadaama yihiin laba dal oo islaam ah isagoona sheegay in dowladda bakistan ay soo dhoweynayso horumarka iyo nabadda ka hana qaaday dalkeenna soomaaliya dhanka kale dinjiraha safaaradda jamhuuriyadda soomaaliya ee dalka bakistan mar waqdiije maxamed almaqsuumi ayaa kaga mahadcelisay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka bakistan casuumaadda kulankan iyadoona sidoo kale ammaantay doorka iyo deeqaha dowladda bakistan ay la garab taagan tahay dalkeenna soomaaliya sheegtana inay soomaaliya diyaar u tahay ka faa'iidaysiga caawinta joogtada ah ay la garab taagan tahay dowladda dalka bakistan danjire khadiija danjiraha safaaradda jamhuuriyadda soomaaliya ee dalka bakistan ayaa sidoo kale sheegtay inay muhiim tahay in la xoojiyo xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal kulankan intuu socday ayaa labada mas-uul waxa ay soo hadal qaadeen arrinta falastiin waxayna ay si wada jir ah u cambaariyeen marxaladda ka taagan khaza ugu dambeyntii labada dhinac ayaa isku afgartay in la joogteeyo xoojinta xiriirka labada dal waa soomaaliya iyo bakistaane maxamed yuusuf xaaji ibraahim maxamed kaskey warbaahinta qaranka dalka bakistan